Raysal wasaaraha waddanka Sweden Stefan Löfven oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden oo uu dadkiisa kula hadlayo ayaa waxa uu ka digay caabuqa coronavirus heerka uu marayo, waxana uu sheegay inuu bini'aadamka tijaabo ku yahay COVID-19. Qof kasta oo reer Swedenina uu mas-uuliyadiisa saaro, waxana ka mid ahaa hadalkiisa. I kveld vil jeg vende meg direkt til er, det svenska folket. Det nye coronaviruset prøver vårt land. Caawa, waxaan rabaa inaan si toosa idinla hadlo. Caabuqa coronavirus wuxuu ku yahay tijaabo bulshada, dalka iyo bini'aadantinimada. Qof kastaaba waxaan rabaa inuu diyaar garoobo. Caabuqa coronavirus wuxuu la dagaalamayaa shaqada, nolosha iyo caafimaad. Stefan Löfven oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ay faamiliyo badani dad ay jecel yihiin nabadgeliyeyn doonaan, oo caabuqa coronavirus uu kala fogeyn doono sida uu ugu faafayo waddanka Sweden iyo adduunka oo dhan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu intaasi ku daray in ay dadku isku duubnaadaan oo qof kastiiba uu naftiisa iyo dadka kale ka fekero si wada jir ana loola tacaalo COVID-19. In ka badan 10,000 oo qof ayaa u geeriyootay caabuqa coronavirus adduunka oo dhan, halka dadka u farasaareen ay kor u dhaafeen 250,000 oo qof, inkastoo aan la sheegi karin natiijada saxda ah oo markasta ay isbedelayso dadka uu gaarayo xanuunkan. Waddanka Talyaaniga ayaa kaalinta koowaad kaga jira dadka u dhintay caabuqa coronavirus. Waxaa la xaqiijiyay in dadkii China ugu dhintay xanuunkaasi ay dadka badani ugu geeriyoodeen gudaha waddanka Talyaaniga. Hase yeeshee, saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay inaanu Chinuhu marnaba xaqiiq ka sheegin dadka u dhintay COVID-19. 1,746 qof ayuu gaaray xanuunku waddanka Sweden ee bartamaha qaaradda Yurub, waxaana u dhintay 20 qof gudaha waddankaasi, halka ay xaalad degdega ku jiraan 260 qof oo si gaara xaaladooda loola socdo. Shaqooyinka iyo dhaqaalaha ayaa hoos u dhacay. Meelaha wax laga cuno iyo shirkadaha waaweyn ee waddanka Sweden laga leeyahay ayaa la xidhay. 25,000 qof oo ka shaqeyn jiray shirkadda caanka ah ee baabuurta soo saarta ee Volvo ayaa waxaa lagu amray inay guriga joogaan. Shirkadda ayaa albaabada u laabtay shaqooyinkii ay qaban jirtay iyo gawaaridii ay soo saari jirtay, si ay u dhaqan geliso wasaaradda caafimaadka ee dalka Sweden amarradii ay soo saartay ee lagaga hortegayay ama lagu xakameynayay caabuqa COVID-19. Volvo ayaa waxay soo saari jirtay baabuurta isjiidada ah iyo baabuurta yaryar ee lagu xaragoodo. Madaxa shirkadda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay xidhnaan doonto 2 toddobaad in ka badan shirkadda Volvo. Ganacsatada waddanka Isfariya ayaa warwar badani ka soo food saaray ganacsigooda, sida hudheellada wax laga cuno iyo kuwa la seexdo oo ay ka yaraadeen dadkii wax ka iibsan jiray ama seexan jiray kadib markii la xayiray oo la yareeyay isu socodka magaalooyinka iyo adduunka oo dhan. Shirkadda dalxiiska ayaa bishan oo keliya waxa ay khasaartay 8 milyan oo kroon oo lacagta waddanka Sweden ah, oo u dhiganta dollar ahaan 400,000 oo dollar, balse dowladda ayaa sheegtay inay shirkadahaasi gacan qaban doonto oo ay khasaarahaasi soo gaaray ka kabi doonto. Caabuqa COVID-19 ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo ridanaya dad cusub. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, xanuunkan ayaa adduunka isku ballaarinaya, waxaana la xakameyn kari la'yahay halista uu leeyahay coronavirus. Yusuf Abdalla, dhagax tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.